qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda amniga ayaa tababar loogu soo xiray xarunta wasaaradda dhexe ee ku leedahay magaalada garoowe kaasi oo soo socday muddo 7 bishood korna loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradda wasiirka wasaaradda amniga dawladda puntland cabdixiris cali qartab ayaa kula dardaarmay shaqaalaha wasaaradda in waxay ka barteen tababarkani ay u beddelaan ficil sharmaake maxamed warsame ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey tababarkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadaya aqoonta xirfadeed iyo tayada shaqaalaha wasaaradda amniga dawladda puntland oo muddo 7 ka socday xarunta wasaaradda amniga ayaa waxaa soo xiray wasiirka amniga dawladda puntland cabdixiris cali qartab wasiirka amniga ayaa kula dardaarmay shaqaalaha ka qaybgalay tababarka inay u faa'iideeyaan shaqaalaha kale ee aan ka qaybgelin tababarkan kuna horumariyaan shaqada ay u hayaan dadka iyo dalka waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wax kasta oo waxqabad oo dadka loo qabanayo cidii markaa inoo qabanaysana waa inaynu soo dhaweyna kulligii shaqaalaha wasaaradda halkan fadhiya aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaana rajaynayaa inaynu noqono dad tiima oo ummadda u shaqeeya kulligeen dadka tiimka oo ummadda u shaqeynaya waxaa laga rabaa inay iyagu iska warhayaan marka ugu horreysa marka labaadna inay ummadda u shaqeeyaan oo waxay ugu magacaaban yihiin ay maarata gaarsiiyaan ummadda wasaaraddan waa wasaaradda la yidhaahda amniga soomaali maanta waxa ugu weyn oo dhib ka jiro amniga weyn soomaaliya marka waxaa laynoo dhigay wax culus waxaa culusoo laynoo dhigay waxaynu kaga gudbi karnaa horta marka ugu horreysa waxa inaynu daacad ka nahay aynu qabanayno waxaa laynoo dhigay inaynu daacad ka nahay marka labaadna inaynu nahay dad tiim oo isku xiran laakiin haddii ayan wasaaraddu tiim isku xiranna lahayn waxaa loo dhibay inaynu daacad ka ahayn waxaynu qaban karayna ma jiro haddii dadka waxay noo dhiibteena waynu sugayaa innaguna kuraasta baynu ku fadhinaano ummaddii kursiga way kaga fadhinaa waxnagama aynaan qaban marka horta bal waajibaadkeena saaran oo dadku inoo dhiibtay inaynu u fulino maadaama kuraasta ku fadhino cid walba meeshay timaado inay wax kor uga qaadaan rabaa ee wixii hoos u dhicin aan rabaa idinkuna intaasaan idin leenahay aad baana idinka mahadcelinaynaa cid kastoo waxay noo qabanaysana waa inaynu soo dhaweyno waxay noo qabanaysa waa inaynu kusoo dhaweyno waxaa laynoo qabanaya inay qabsoomeen ee wixii laynagu caawiyay sidii loogu talagalay inay u qabsoomeen dabagalkeeda ciddii leh waa in la dabagalo waxaasaa laynoo helay sidaynu rabnayno laynoogu qabtay mise waxay noqotay waxaan tiim afka laynoo marmariyey lafteeda hay-adaha laftigooda waxay noo wadaan waxaad noo wadaan marka hore soo bandhigay ma wixii aad noo soo bandhigteen ma noo wada qabateen oo sidaanma noogu qabateen laftigooda xisaabtan baa jira mise sidii loogu talagalay noogumaydaan qaban waa inay jiro dabagal waynu jiro aad iyo aad baan marka aan shirkan siminaarkan socotay 6 aad baan uga mahadcelinayaa cidda soo qaban qaabisay idinkana aad baan idinku mahadcelinayaa tababarada joogtada ee shaqaalaha dawladda puntland ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee dawladda puntland ee sare u qaadista aqoonta shaqaalaha si loo horumariyo shaqada guud ee dalka isla markaana shaqaaluhu ay gutaan waajibaadka qaran ee saaran